guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed mayre makaraan oo bilihii la soo dhaafay howlo shaqo ugu maqnaa deegaanada hoostaga degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe halkaa ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah guddoomiyaha ayaa maanta soo gaaray magaalada jawar ee caasimadda dowlad goboleedka hiir shabeelle waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada jawari guddoomiye ku-xigeenka gobolka shabeellaha dhexe bulshada ku dhaqan magaalada jawar kadib waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada jawar cismaan maxamed mukhtaar barre mudan guddoomiye ku soo dhawow magaaladaadii shacabkaadii oo xiiso badan kuu qabay beryahan saakii halkii saac ama todobadii subaxnimo ilaa ay waqtigan ayay ku soo gaareen inay ku soo dhaweeyaan waxaan ku leenahay soo dhawow soo dhawow mudane guddoomiye sidoo kale waxaa aysan dhankiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka shabeellaha dhexe maxamed cabdishiikh xaandow guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe iyo ku-xigeenada dhammaan maamulka degmada mudane guddoomiye waxaa maanta bannaankan aan u taaganeen muddo badan aan kuu sugeynay soo dhaweyntaadii quruxda badneed maadaama aad ku maqnay safaro shaqo oo aada u culus waxaan ku leenahay soo dhawow mudane guddoomiye shacabka ku nool guud ahaan gobolka gaar ahaan degmadana aad iyo aad ay u xiiso qabeen inaad warbixin ka siiso socdaalkaadii muddada badan aad ku maqneed aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynayna mudane guddoomiye soo dhawow waxaa isan dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed mayre makaraan maamulka gobolka maamulka degmada iyo dhammaan saraakiisha ururada haweenka qaybooda kala dugan ubaxa iyo dhammaan saxaafadda asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat bacda salaan aada iyo aad ayaan maarata ugu faraxsannahay ilaahay baa mahad iska leh inaan maanta soo gaarno caasimadda gobolka oon ka maqneen muddo badan annagoo ku maqnay howlo shaqo darteed u aadnay muqdisho kadibna aan maaragtay shaqooyinka ugu badan aan ka hayno maaragtay degmooyinka gobolka ka mid oo sidii maaragtay warshiir cadale ilaa maaragtay balcad dagaalo ka jira meelahaas aan ku mashquulshanayn alxamdulilah ilaahay ayaa mahad iska leh intii noo qabsoontana ilaahay baa uga mahad celinaynaa intay wax ka dhinaayeenna waqtigooda ayay dhabaa doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa bulshada reer degmada jawhar sida ay isu soo abaabuleen iyadoo xilli kulul uu jiro waqtiguna aad uu kulul yahay waxaan idinkaga mahad celinaynaa dareenkiinna iyo abaabulkiinna iyo sida aad maaragtay noo soo dhaweyseen aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waa isla joognaa marka muddo waxaa umalayahaa inay dadku ay maaragtay walaac badan ay ku jiraan guddoomiyihii soomaba socdo laysdhahaye marka muddo dheer inaan maqnay waa ogsannahay hadduu ilaahay yidhaahdo waa nimid waan isla joogaynaa ilaahay idinkiis hadduu ilaahay yidhaahdo kaliya uun maaragtay caasimaddaan ka maqnayn maahayna gobolka kama maqnayn howlo badan oo gobolka kuwiisa ahaan haynay ilaa shalay waxaa laga yaabaa inaad telefishinada ka arkayseen marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xilli qoraxa la joogaa waa idiin mahad celinaynaa wixii kalentana hadduu ilaahay yidhaahdo ayaanta waa isla joogaynaa waana isla wadaagaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo wixii kalento aad aad u mahadsan tihiin guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii soo kormeeray dhallinyaro oo loo carbaabiyay ciidamada militariga soomaaliya si iskood inay ugu soo biirayaan loo furay marka waa arrin maaragtay aad iyo aad aan ku faraxsannahay oon maaragtay gobolka u bilaabatay maadaama gobolka u baahan yahay difaac dhammaan maamul goboleedka iyo maaragtay gobolkaba u baahan yihiin difaac intaana waa bilow fiican waana nimankii la rabay inay waddanka ay cadowga maaragtay kala dagaalamaan waa run adduunyadu maaragtay dad ay isugu toosanta lama keenin dadka ayagoo kala daadsadan oo sidaa duruuf u hayso ayay inta ka soo bilaabeen duruufta hoose ay meel sare gaarin waan u jeednaa maanta inaad ku tababarahaysiin macaawisyo iyo dhar kala duwan inaad ku tababarahaysiin waa u jeednaa laakiin waxaa ogaahaysiin inaad idinkoo deriis dhammaystiran haysateen inaad ku tegi doontiin wax walbaba adduunyada wax kastoo qolo kastoo wax u qurxoon yihiin ayadoo qurxoon lama siin laakiin shaqay ka soo bilaabeen wax walba markii shaqaa laga bilaabay dhibaa loo soo maray iyadoo wax isku toosneyna la joogay waxaa la gaaraa iyadoo waxaa isugu kaa toosan yihiin waxaan rabnaa aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa intii dadaalkan samaysay iyo maaragtay madaxdii ka shaqaysay oo xagga maaragtay ciidamada
annagana waa nimad waan isla joogi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa berrito hadduu ilaahay yidhaahdo waa isla qadayaynaa neef geel ahoo eeyadan ku qadayana maaragtay hadduu ilaahay yidhaahdo qadaas annaga waaye aada u mahadsantihiin noo maasha liibaan cabdulla maxamed liibaan la kimaanisaar tv dowr